balaayadeena qofkii raba dhulkiin aan rabnaa soo dhaha balaayadeena qofkii raba dhulkiin aan rabnaa soo dhaha dhulka naga laga leexdo war caalamko ma si kartiin ma waxay kartiin kuwa laga sheegay ciidan badan Itoobiya u dhiseyna kuwa laga sheegay waa maal gelinayna anaga dhiseyna magaciisi kuwa aamusan oo isla Soomaalidu barreeshays intaba waxaan leenahay ku kadsoomina Itoobiyana waxaan leenahay shacab iyo dowladba daris aanahay daris wanaagaan diyaar lanahay.